laba su-aalood ayaa rabaa inaan isugu kaa kabo. Waa talooyin markasta arday kasta oo kaa dambeeya talooyin iyo tusaalooyin kaa qaadanayaa. Waxaan rabaa inaan isku kabo oo aan ku weydiiyo laba su-aalood. Mid waxay tahay fursadda shaqo ee kulliyaddan economic management ay yeelan karto. Waxaan ula jeedaa hadduu ardaygu barto shaqooyin caynka ayuu heli karaa, muxuu ka shaqayn karaa? Ila waxaan ognahay qofka hadduu caafimaad barto wuxuu ka shaqayn karaa, wuxuu caafimaad la xiriira waa la yaqaanaa, wuxuu ka shaqaynayaa public health, wuxuu ka shaqaynayaa maqalin ama wixii la xiriira caafimaad buu geliya. Economic and management ardayga muxuu shaqooyinka fursadaha shaqo heli karaa muxuu yahay? Macluumaad naga sii caalamka adigoo la xiriirinay macnaha caalamka sidee fursado looga helaa, wadankeena sidee fursado uga helaa qofka barta kulliyadda? Wallaahi arrinta horta si ka muuqataba magaca fakultiga labuu ka kooban yahay, waa dhaqaalihii iyo maamulkii. Yacni qof bartana ma dayacmaayo oo hadduu ganacsina waa geli karaa. Sidoo kale haddii loo fiirsho fursadihiisa waxaa furan oo politicalkiisii iyo inuu maamulkii kale dowladdii iyo institutionadaas shaqooyinkeeda furan yihiin. Bareefadka kaama xirno oo meelaha bareefadka sida gunada loo leeyahane shaqo u doonan kartaa waa u heli kartaa. Waa faculty koobaa marka laba department iyo koobaa economic iyo management iyo koobaa marka. Soo tal ahaan waxaan ku bixi lahaa aniga maadidan ardayda hadday bartaan fursad ay noocay u heli karaan inay shaqeystaan magaalkooda galaan. Ardayda Soomaaliyeed ma ahan inay ku fikireen inay dhahaan waxaan soo baranaa ku shaqa tegeynaa, waa adduunka ma dhacayso. Adoo caafimaad soo barta waxaa ku shaqa tegey fakultiga fakultiga ay ahayn ama shaqadaa shaqada ay ahayn. Waxaan ognahay dalka si guud ma lahan maktabad caalami ah oo wax lagu akhristo oo laga helo bugaagta ardayga ama kulliyadda uruuto ama takhasuskiisa quseeya. Maktaba jaamacaduhuna dhammaantood su-aashaas waa su-aal aada muhiim ah. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto ama aan ardaygaas tala ahaan u siiyo waxyaabaa looga baahan yahay waxawaaye, horta adduunka hadda maanta wuxuu noqday globalization, hal qol noqday, qolkan oo kale noqday, meesha aan ku jirno kale noqday, wax kasta meeshaas ka heli. Inaad isku xirin maalkii maxaa la yiraahdaa maktabadii inaad isku xirin oo isku mashquulin, haddaad heshan alxamdulillah, haddaad haysana alxamdulillah. Oo waxaan saas u leeyahay waxaad wax ku daalacanaya ayaa loo baahan inuu bixiyo ardaygu si xoog uu fahmo. Su-aasha waan fahmay. Su-aasha waxa waaye waqti intee la-eg intuu u baahan yahay inuu ardayga wax ku akhriyo? Yacni waa qof kasta waxay ku xiran tahay awooddiisa iyo dadaalkiisa. Qofa waxaad arkay hal saac ku akhrinayo wixii oo laba saacadood lagu akhrinayay oo isku soo koobay qofna intaas saacadoo gelina. Teeda kale su-aasha kale waa issaaranto maktabadaha inaad uga maarimi kartid internetka oo ay buug aad doontid aad kaheleysa asoo free ee soo download kareysa kartid. Aad oo ay ku bedeshaan halkaa oo raadiyaan wafsiyadii baa jiran si free ah looga akhristo buug lagala soo dego. Aad baan u gartay. Su-aal xasaasi aan ku weydiinayaa oo jaamacaduhu ay u baahnaan karaan haddii dad badan afkaartan isku raacaan, ma jiraan fakultiyo baahi loo qabo laakiin waddanka aan lagu dhigin? Waa jiraan in badan. Maxaasaad uga sheegi kartaa? Waxaan ka sheegi karaa hal iyo labo oo fakultigan hadda ma aqaan inay jaamacadaha u wada badan yihiin. Haddii jiraanna hal ma dhaafsiisana saan filayo. Fakultigan mariniska badda umalaymaa dalka in laga helayo, sidoo kale geologiga iyo ma jiraan maxaaljiraanna waxa shacab baxsan maaha iyo musiibooyinka dabiiciga ah waxyaabaha lagu daraasiyo maarintooda iyo waxaasoo dhan dalku waa u baahan yahay. Maalin kasta fatahaada iyo waxbaa na qabsado dad looga cilmi lahoo loo khibriyaan meesha ma joogaan. Akaadamiyada qaamuhoos e-learning fogaan wax ka dhigasho kuu fududaynaysa inaad wax walbo aad danaynayso aad barato adigoo gurigaaga jooga. Qaamuus waa kaalin waxbarasho online ah looguna talagalay kobcinta iyo kor u qaadista aqoonta baraha iyo barayaashaba, sidoo kale u diyaarinta qalinjabiyaasha siday u abuuran lahaayeen shaqo. Waxaana qaamuus uu kugu gaarsiinayaa tubtaas casharo iyo tababaro ay bixinayaan barfaysaro iyo macallimiin khubaro ah kana kala socda dalal kala duwan.
قاموس وحا كلاو كشقيا لطلينتا هجدا ايو هاوكا او هابوني قفكا كو غاري كرو هنكيسا ايو هيكسيجيسا كو دورو كالين فوغان ديگتك قاموس كورسوين دمشتران برايال خبرتو له ما دوينكا ايديگا يان كورسوين دبلوما شهادوين رسمية او عالمية قاموس ودونا كورسوين دخصص والباله لطلي ونطشو اكاديمية قاموس ايلانين يهيسو دادك سؤالها صدن كامل أيوه سكسالها هان ما هذا عقب رأى والله صوكل أنتي دل أي كوزو جفتي هاركا كتام عدد والله زاو من صفر هو مرياتا هاي ودادر أردق سنة كان بلابا يا كتام عد ما حيتا عقب رأى الصومر طي أو أيتو إنو كتلقى لزو أدافو والله هو دريم قرد أمرا دابك إربا فوكل تنكسو بدكسي فوكل تكالا صومر أردو دمرك اسكوالا دمياس حوالي أواحا كودا سلو إيو كاوري راكو داعا وابرت وحب دانو هادا تاثر تكو إيجامد هاد وواح عقبهي سوى مرانو برانا آتي إنا أسوي نكسيدو إكنن مركا بولو لك أردو بس إنسكا سارو مركا إنسكا سارو وحال ميل وان ياسو كده إلايان أطلا سارتو كاميرا دانيو سيدو كالا عقبه داعا كانو إقبسدو وحاكم داعا نوقد أردو نوقد وحكو فهمه إنك صندل كتير معلمين تأهي هاي معلمين صومالية وحن بريسي الحمد لله لكن مركي واحد أتكلم قاعد تقول ولا بتي واحد أباهين أهود هذا أنا تكتب والله سو كلا إني أبرني استرمنج وكبحاء ربحين وكبحاء أنا أتكلم ساري بس مركب سكورتو متك أنت لو رأي أنت أدي سو كلا عاكل بريكس سو كلا سو كلا في كل فريسين كرادة وأرنت أصبح كل فريسي سمي ساعدات هروس وشجرة هنا مالا هراستي لو بحش دراسينك ادي اد عوالا كلا مجران او تحسو ستمر كلا اد بيه انت كلا توحى عرما اتحاناتك اردك عقبت اوين او كول ولاي وارنت اتحانك حاد كلا مرك ارنت اتحانك لما حكا لا ياهي وحكا حرنت عناس كاد بقف سو سارو عداد ما دينك اسكو ديكتيد اهنك اس عقبت اوين وكو نوغني عداد اسكا كلا في سو مالن با حق اخر سنة waani jixay oo guulaysay baa talaabada kugu dambaysa maxay tahay ee u soo jeedinaysa ardada sanadan kasoo qaljibay dugsiga sare ee rabo inay jaamacad ku biiraan si ay u noqdaan guulaystayaal oo ugu badbaadaan caqabadaha kumanaan arday kale la soo kulmeen talada aan siinay ardada hadda soo qaljibinaysa oo iskoolada dhameysay oo kumanaan ka ee doonaya jaamacadaha dalka ee qolalka inay ku biiraan waxaan talahan u sii lahaa in horta waxa ay baranayaan ka dhabeeyaan sax oo ay noqoto wax dalka faa'iido u noqonayo wax nabtada faa'iido u noqonayo wax diinta faa'iido u noqonayo sidoo kale qofku waa inuu ku xisaabtamo waxa uu baranayo qarash iyo waqti uu socdo adduunkan labadaas qaali waa qaali qofka waqtigiisa iyo xoolihiisa waxaaba aakhirana wax iska weydiinaya kamid tahay waa markii inaad si fiican ugu faa'iideysataa anagana nooga faa'iideysaa dadka kale oo imaadana uga faa'iideysaa waqtigaaga aad meesha kelinaysa adigu inta waqtid kelisay iyo soo bixin siiro oo waqtigaaga aad meesha adag kelisay juhdigaas ku dan ku noqo mid kamera dhaliya wayn hay aad baa u mahadsan tahay dawlayaal inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan ku wareegsanay mid kamid ah qoyana soomaaliyeed sahal farax salaad wuxuu nooga warramayaa ama uu nooga warramiyey takhasuskiisa sida aan aqoonyahan walba insha allah aan ku wareegsan doono saas ay noqon doontaa arday walbana kulliyadda markaas daneeyo inuu talada iyo tusaaleyaasheeda helo ayaa waxay noqotay wax muhiim ah sidaas awood ayay madashan qaamus ugu talagashay inuu wareysigan bixiso si tawooyinka uu qofku u baahan yahay ugala dhexbaxo waxyaabaha ku soo aadan oo uga digtoonaado hadda umahadsan tahay sahal qaamus u doono koorsooyin takhasus walba leh la tali lana tasho akaadimiyada qaamus e-learning